kadib markii roobab duufaan iyo dabeylo wata ay ku dhufteen waqooyiga gobolka Gabeel iyo xeebaha galbeedka Soomaaliland ayaa waxa ka dhashay khasaare aad u ballaaran oo isugu jira naf iyo dunyo iyo maal ayaa maamulka Gabeel iyo kan degmada oo ku shaqeynaya amarada ka soo baxay xukuumadda iyadoo laga duulayo deeqihii ay keenay wadamada Saudiga iyo dawladda Imaaraadka iyo xukuumadda oo qayb ka ahayd qayb weyn ku lahayd gargaarkaas ayaa waxa gargaar raashin la gaarsiiyay deegaanada waqooyiga ee gobolka Gabeel oo ay saameynta ku yeelatay duufaantii dhawaanta dhacday oo lagu magacdaray koow deeqaha raashinka ayaa wali si buuxda loo wada gaarsiiyay goobaha ay dhibaato ka dhacday xagga maanta la gaarsiiyay qaar ka mid ah meelahaas ay masiibadu ku dhacday kumadu ka jawaabayso qorshaha ku aadan in gurmad degdeg ah loo fidiyo dadka masiibayn ku haleeleen si waxaan soo marnay wax ku soo qabeynay dhalada iyo kidiga iyo geesdheer imkana waxaan marinaa eel hadii waxaan noo haray goobti shanaad oo ahaa jiri insha Allah taala gurmadka uu koow ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baaqi u jeediyay wadamada deeq bixiyasha oo ay noo soo direen imaraadka carabtu oo madaxweynuhuna docodsigii u gudbiyay aanu ku helay waxaan aad uga mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu leenahay madaxweyne waxaad guuleysatay waajibkaagii qaran iyo dadkaagii baad u hiilisay ani waxay markaa ka mid tahay anu maanta u soconaa gurmadkii duufaantaas ay ka mid tahay qaybtii Gabeel loo soo qoondeeyay oo shan goobood loo kala baxay ayaa goobtan aanu marinaa ay imiga marasaa goobtii shanaad tii raashinka halka lagu bixinaya waa raashin tayo leh oo dhammaystiran oo quality leh oo aad u qurux badan oo raashin deeq qoys qaata halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa raashinkii duufaanada ee uu soo bixiyay madaxweynuhu aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa madaxweynaha qoysaskii u soo diray raashinka iyo dadka ugu soo talagalayna si wacan baan u gaadhsiinaynaa qayb madaxweynahana waan ugu mahadnaqnaa sida wanaagsan uga soo jawaabay dadka ay dhibaatooyin ku heleen oo aanu imika u qaybinano waana boqol qoys imika inta aanu halkaa ugu qaybinano maanta waxaan joognaa waa lugtii labaad oo waa dhalaadu oo waxaan ku bixinaynaa raashinka imaaraadka ka yimiday ee dowladda Soomaaliland ay bixinayso oo ugu talagashay dadkii duufaanadu ay saameeyeen oo deegaankan aanu joognana uu ka mid ahaa waa goobtii saddexaad eenu maanta ku qaybino sada iyo guriga cad iyo ceel bardaale halkan waxaanu ku qaybinay maanta boqol qoys raashinkood oo isugu jira bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo caano iyo timir iyo baasto raashinkaasna waxa idin keenay xukuumadda Soomaaliland baa idin keentay inuga joogaanaa waa caada deeqdani waxaana soo gaarsiiyey guddiga aafooyinka iyo masiibooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland raashinkii ay noo siiyeen mucaawinada ahaa si wanaagsan bay noo soo gaarsiiyeen rabka iyo caloosha waanu ka ducaynaa si kastaba ha ahaatee dadka badankooda aanu la kulanay ee waqooyiga ayaa waxay sheegayaan in aan la wada gaarin wali goobihii khasaaraha ugu badnaa ka dhacan waa Cismaal Cabdi Bade telefishinka caalamiga Badacas Gabeel.